kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Xukuumadda Soomaaliland ayaa xaalad degdeg ah oo soconaysa saddex bilood waxa ay ku soo rogtay degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasi oo ay dhawaanahan ka dhaceen shaqaaqooyin. Wariyahayaga warsame Saciid Cali Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland ugu baahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada Soomaaliland duurnimadii maanta wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi isagoo ka duulaya adkeynta amniga inuu xaalad degdega oo soconaysa saddex bilood ku soo rogbay degmooyinka Ceeri Gaabo, Garada, iyo Ceelafweyn oo ka wada tirsan gobolka Sanaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi isagoo ka duulaya adkeynta amniga iyo sugidda nabadgelyada isla markaana xaqiijinaya xasiloonida iyo bidqabka muwaadiniinta dalka wuxuu soo saaray xeer madaxweyne oo xaalad degdega lagu soo rogay degmooyinka Garada, Ceelafweyn iyo Ceeri Gaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Degmooyinkaas oo muddooyinkii u dambeeyey ay ku soo noqnoqonayeen falal amni darro. Madaxweynuhu isagoo muujinaya muhiimadda nabadgelyada wuxuu soo saaray xeer xaalad degdega xeer nambar 4 bisha 4aad 2019. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 29aad, markuu arkay dhibaatada colaadeed ee ka jirta degmooyin ka mid a gobolka Sanaag oo halis gelin karta nabadgelyada guud, jiritaanka qaranka iyo dastuurka dalka, markuu arkay nabadgelyo darrada ku soo noqnoqotay degmooyinka gobolka Sanaag oo xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay dadaallo naf iyo maalba leh ka galeen, markuu arkay inay tahay waajib qaran in xukuumaddu qaado tallaabo adag oo lagu joojinayo khataraha amni darro si loo sugo nabadgelyada loona badbaadiyo nafaha iyo hantida shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland, markuu la tashi ballaadhan la sameeyey shirgudoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada iyo guddida guud ee nabadgelyada qaranka, wuxuu go'aamiyey madaxweynuhu qodobka koowaad xaalad degdega state of emergency in xaalad degdega lagu soo rogay degmooyinka Garada, Ceelafweyn iyo Ceeri Gaabo muddo saddex bilood ah. Qodobka labaad, tallaabooyinka sugidda amniga, in ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee kala duwan ay qaadaan tallaabo kasta oo ay ku sugayaan amniga kagana hortegayaan cid kasta oo ku kacaysa ama u muuqata inay fulinayso falal nabadgelyo darro. Qodobka saddexaad, maamulka iyo go'aamada muddada xaaladda degdega ah, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland la wareego dhammaanba maamulka iyo go'aamada lagu sugayo amniga laguna joojinayo khataraha nabadgelyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu xeerkan u gudbiyey golaha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga. Allah mahadle, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo yeeray afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland ayaa ku soo beegmaya iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey xaalad amni darro ay ka jirtay deegaanadaasi. Warsame Saciid Cali, warka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa.